Kenya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay heshiiska shidaalka baadhista Soomaaliya ee dhawaan uu sheegay wasiirka baadroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu la saxeeyay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka kaasi oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qaadaceen. Kenya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay in Soomaaliya ay qandaraas shidaalka bixiso aga lagu muraysan yahay isla markaana heshiiskaasi uu sii kordhinayo muranka soodinta badda ee labada dal u dhaxeeya isla markaana sanadkii hore ay maxkamadda caalamiga ah ee dacwada dunidu ay go'aan ka soo saartay diblomaasi diiday in magaciisa la sheegay ayaa warbaahinta si hoose ula wadaagay in Kenya ay isha ku hayso wax ka soo socda magaalada Muqdisho sidoo kalena ay yihiin arrimo qusaya dhankooda korna ay kala soconayaan. Muran badeedkii u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aan ka gaadhay bishii Oktoobar ee sanadkii 2022 iyadoo ay Soomaaliya u xukuntay dhul badeedkii lagu muransanaa balse Kenya ayse ku qancin xukunkaasi isla markaana ay diiday inay maxkamadda hortimaado. Goobaha Kenya walaaca ka qabta ee wasiirka baadroolka Soomaaliya uu sheegay in heshiis la saxeexdeen shirkada shisheeye ayaa waxa diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.